nolosha iyo geerida ilaahay baa haayo dad baa aniga ii daba dhigtay oo meediya ii daba taagan walaal fariintan gaarsii oo like sar saaxiibada gaarsii anigoo nool ayaa facebookgeyga waxaa lee diiwaan geliyey inaan geeriyooday waryaa adiga geerida ma haysid gacantaada kuma jirto ilaahay ayaa dhaa yukhruju lxaya min almowt wayukhruju lmowta min alxayi wayuxyi larla bacda mowtiha adiga geerideeda ma haysid nolosheeda ma haysid waxa iga bedeli karta male maanta waa facebookii labaad oo aniga aan leeyahay oo lagu qorayo uu geeriyooday dad baa aniga ii daba taagan oo meediyaha ii quurila oo meediya ii daba taagan ciwaan walba oo facebook ama tiktok aan samaysana daba taagan waa habaaraya ilaahayow qof walba oo i daba taagan oo aniga geeri ii saadinayso ilaahayow horteeda asaga dil ilaahayow masiibo rabbaani ah ku rid ilaahayow dhul gariir ha ku dhaco ilaahayow dhulka la goy ilaahayow mucjiso rabbaani ah ku rid subxaana allah qof nool inaad gardaraysato oo ciwaankiisa aad ku qorto waa geeriyooday ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan waryaa adiga maa maleku moodka e adiga miyaa nafta hayso ilaahay ayaa haayo maalin baan dhashay maalin baan dhimanayaa ma dhimada waa ilaahay dhammaan ummadda soomaaliya iyo qof walbo muslim ah gaal iyo muslim waa la wada dhimanaa qof walba oo arlada saaran wuu dhimanaa maalintiisa ayuu dhimanayaa adiga maanta qof bini aadan ah u saadinaysid geerida waxaa laga yaabaa caawo inaad dhimato wargelin muhiim ah markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani waasunna oo ah markas hab online ah kuu bari doona barashada iyo xifdinta qur'aanka kariimka ayaa waxa uu danaynayaa inuu qaato arday cusub haddaba ardayda waxaa la bari doonaa xifdinta qur'aanka kariimka qaybta farbarashada qaybta sixidda qur'aanka kariimka qaybta qiraa'aadka iyo sidoo kaleeta tarbiyada islaamka oo lagugu bari doono markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani waasunna ardaygii ka qalinjibiyey markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani waasunna waxaa la siin doonaa shahaadadiisa wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqdo hadda wac oo iska diiwaangeli markaska salaaxuddiin litacliin alqur'aani waasunna caawa inaad dhimato soomaaliya midaana laga wanaagsanayn qof walaalka ah oo waxba kaa galabsan waxba kaa gelin ku dulminin afka kula gelin ku haysanin inaa haysato walaalayaal miyaanan ilaahay laga cabsanayn maalin walba rag baa aniga ii daba taagan ciwaan walba aan furto ama tiktok ama facebook meel walba aan ciwaan ka furto marka uu ciwaankii sare u kaco waxaa laygu samaynayaa bandit waxlaay qofku waa dhintayaa loo diiwaangelinaa anigoo nool ayaa lee diiwaangeliyay inaan dhintay waxaa leeyahay gaalka facebooka iska laala hadla ninka gaalka ee facebooka leh waxaa leeyahay walaal adiga xitaa waxaadan hubin ha ku degdegin qofka nool ee qofka dhinta waa kala garanaysaa facebook waxaa leeyahay oo aan u sheegayaa in soomaaliya ay xumaanayso soomaaliya sanadba sanad ka dambeyso ay sii xumaanaysaa waxaan idiin sheegayaa soomaaliya meel walba aad joogtaan aniga facebookii labaad waa hadda ka hor facebookaa furtay isaga oo 4500 maray ayaa lee diiwaangeliyay inaa geeriyooday mar labaad ayaa facebook kala furtay isaga oo 4600 maray oo fiyuuskiisa kor u socdo ayaa haddana lee diiwaangeliyay inaa geeriyooday war idinka kaaliya geerida idinka maa haysiin idinka maa og xilliga la dhimanayo idinka maa og inaad hadda noolaanayso idinka maa og wax adiga hadda kugu dhacayo marka maxaan galabsaday ma lee sheegi karaa ma idinku jiraa qof aniga deen igu leh ma idinku jiraa dhegihiina fura ma idinku jiraa qof bur soor ah kharsin soor ah oo hooyadiis ay karaysaa ka cunay ma idinku jiraa qof walaashiisaan qabo ma idinku jiraa qof guri aan xoog ugu deganahay ma idinku jiraa qof sheerkiisa aa wato yaa deen igu leh magaalada muqdisho maa adiga ugu biishaa ii sheeg irsaaqadeeda maa adiga haysa maxaa ku hadlaysaa waxaan kuu sheegayaa walaal adiga geerida qof walaalkaaga ah oo muslim ah ku dulminaysa ee u diiwaangelinaysa facebooka inaad dhiman karta caawa adiga inaad dhiman karto ogaaw ogaaw qof xaraarug ah inaad adiga ka hormari karto ogaaw maanta adiga adduunka ku jeesjeesaya inaad ka tegi karto wax walba waxaa ka wanaagsan wanaagga soomaaliya waxaa idiin sheegayaa horta waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed dulmiga iyo gardarada waa laga roon yahay
أنيجا ما أنت لقى بلاو وحن إذن شيء إدول بقى أنيجا إدول مسا الدنيا آخر ما عفيناي إدول بقى ما أنت إدول مساي الدنيا آخر ما عفيناي إلا ساعد يوم القيامة وإسهاي سنين وإسكده بلاد لادينا وحن إذن شيء دول ميجا إن أوسوناك سنين دول ميجا إن وحجر إهينين إلهي سبحانه وتعالى وحوده هاي دول ميجا نفتي إذا أيا كحرمي تحذينا نوان كحرمي لكن ما أنت صومالي ذا إلهي سبحانه وتعالى قول كيسا يقول كقبيل كوضا وحي آمين سيين صومالي ذا قار وحي آمين سيين قبيل كوضا صومالي ذا قار ما أنت أدونك وحي آمين سيين قبيل أي أجوغان صومالي ذا قار ما أنت وحي آمين سيين أود بإليه إن قبيل أي كوهاستان لكن أود أن أدعي الله وحكدم به الله سبحانه وتعالى مجرى خوف خوف كل كدوان سنا الله هاي أفا الله هاي لبي إدمو الله هاي دوا الله هاي حنيو إلى يكسي قامو إلى يكسي خوف ككل الله وكلام إيري سنا محاكى كدوان تان مسخولا يكشاو غلا واقوى ستاو قوى ستا راشنا عطاو عنا واردا واردا وادكوا وادكوا ما حدرت انت واد متا واسواليس غدل او غلينا مركا دمت قبيل كالا هدي لان ديره اتاي مي غد ذهب اكو خدا مي غد كالا عكو داديان مي غد كولا غلان مي خوله كو غليان وحا سودن وا مر اوال ددك ايا لو مير غدوميا وحا لو شيغيا مركا ادمتو وحا كلي قبري غلاي وا اديغا اما لان ديره شيغو اما لان غاب شيغو الهي سبحانه وتعالى حقيسا هل ايا لغايا الهي سبحانه وتعالى وحو اووري هبيني مالن مقدي افتين قال يا اسلام عداني مذو قف والبو الهي اومنا وحالو باهي الهي انو سو حسوس الهي سبحانه وتعالى ايا قصي اودال ما انت هل حني اما كليدا هدي لغا خبسو قاويل كاغو دان هدي اسكو امادان wax ma ku qaban karaan dhaqaatiirada dunida jooga ee reerkaada ka soo jeeda ay isku yimaadaan xabad ku ma qaban karaan imma ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku qadaro ina caafimaad Soomaalida ilaahay laba mar ay xasuusataa marka walaalkooda uu geeriyoodo iyo ama waalidkood ama ehelkooda qofka geeriyoodo ama markay xanuunsadaan labadaas jeer bas ay ilaahay xasuusaa Soomaalida qaar labadaas jeer ay ilaahay xasuusaa inta kala waxay aaminsanayeen awood ay dunida ku joogan inay qabiil ka dambeyso laakiin taasi waa mar awal adiga xayinimadaada waxa ka dambeeyo waa ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa lagu dhaay adiga laga nabad gala gacmahaaga afkaaga lugahaaga indhahaada maalinta qiyaamaha marka la tago hooyada aabaha walaalka qabiilka qaraawadaada ehelkaada waxba kuma qabanayo hooyada macaan oo sagaal bilood iyo suuq uurkeeda kugu waday labaatan sano ee jajab ku korinaysay haddii la dhaw xasanaadka wiilkaada hal ba ka dhiman ma u saareysa waxay dheesaa nafsi nafsi maanta nafteeda ayaan wax meel aan geeyo la ahay naf kale uma doodi karo qabiilka aad sheegaysid marka qiyaamaha la tago kuma doodayaan waxna kuma qabanayaan ilaahayna kaama difaacaya qabiil waxa Soomaaliya dib u dhigay oo burburiyay oo qurun ka dhigay oo dhiiqada ka dhigay oo Soomaali u hormaray lacala waa qabiil runta daal isku sheeg Soomaaliye Soomaali wallahi billahi tallahi waxa kaliya ay u hormaray lacala waa qabiil iyo qabyaalad ilaahay wuxuu dhahay li taaarafu laakiin Soomaalida qaar qabiilka waxay ka dhigay li taqaatalu way isku dilaan way isku bursadaan way isku handadaan way isku anjabaadaan ilaahay wuxuu dhahay isku aqoonsada waxa qabiilka loo keenayna waxay tahay marka dhibaato ay timaado in sin walaaltinimo ah isku gurmado laakiin Soomaalida qaar qabiilka si qaldan bay u fisirteen culimada si idinku wacdinaysa way daashi waxa lay dhiman dhagaha inaad biyo kulel in qof walba la qabto dhagaa laaga shubo si kale wax ma ku maqleysi Soomaaliya ilaahay ka cabsada qurunkan ee qabiilka maalin walba naga daawada naga joojiya dulmiga iyo diibidi wala aad wada naga joojiya qof walaalka aad dulminayso jooji waxa dheerta malahan muslimaatahay muslim waaye waa dukata wuu dukuda
وادمانيسا ودمانيا قبريا لغو جلينيا وانا لغلينيا اسايا قف قف دير مالا او دمبي كأهن دمبي ايا شقايسانيسا دالا يرني مالا دا اي وقتيغ بنتا ايا شايدانك يوكا اخلب بغي انيغا وانولا حيبا احي الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى انت او اي خوري انا نولا دا وانولانا إلهي سبحانه وتعالى انت او اغوطة لغالي ادونك انا جوغا نواجوغا مجرى ما أنت قفان الله كأن أو نفس الدين إرساق الدين هايسو وحان إذين شيئا أما إيوان الدين دبت إكتا قال ويجيغ فيخو فيخو ويجيغ ويجيغ فيخو بابا عطوش ربح كما قادس ووطاق ووطلاب سدي إيوان لحرين نفي جيف أب ومن يجبه عدي إيوان هال إيوانة حريسة وان إيوانة فرنا عني شالي وانولا ما أنت وانولا عني إسو ساري إلهي قرب كيسو إستاي أدينا واحد إجا قاعد كرتوا ملها خوف والبو حان أش جايا إيوان حرب أم إسكدة عطش بابا عطش هذا يكون طالع